waxa sabab sheeganeysa siilkaaga inta gala anagoo aanan ku su'aalin naagta dariiqa soo dhigtay Minnesota ee wiilka daraawishta ahe waxaan ku dhahay maalinkoo dhaha waa fataxta qina abaa abkaagii bari jiray baraawagii adoo cabsan iyo adoona cabsanayn taariikhdaada oo garam garam banaanka soo dhigay maama milyuun ma xishootid mana istaxyootida gaal iyo islaan qofaa dhaafta ma lahane abgal iyo habargidir saaka saacadda maxay kaaga istaagta quruxaa sheegataa naagtaasaa joogta abaa gacanteeda muruqana kala go-aya aad u jeedid jinteeda intay la egtahay gabare waa u jeedaa abaa makeup ma kuusoo marsanin mana isu kaasoo qurxan because ani lesbian ma ihi wiilashaan walaalahee meesha ku jiraana way yaqaanaan aniga maamo muslimad inaa ahaa aniga if I come here I come to save you what do you deserve you or any other bitch oo isu haysata inay hawiyo ka fiican tahay bal laakiin adiga aaba iiga fiicnaatide tiro 15-aan maraaya iyo adoo kastuumadaada sanka inta saarata markuu ninkaaga kula socday ii sheeka aanan yacni dhagaha iyo qalbiga aanan qaadi karin dhaqan ahaan baala waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gobti gobteediye landheer xaajiye qurxley ka buure ya abgal cambuuloo cuna asaa tabcada dameeroo wadaa waajib ilaahay saarawa waa madow yahay qoraxow taagan yahay ma toogsado cawada kiradeeda iska bixiyoysa inaa ugu kargacan cashadeedii hadda hortaada ku kartay iyadoo kuu kala dhigdhigayso aabbaya idinka xalaso shirtigtiin ma taqaan ina adeerkan inuu siilkaaga qar inuu sharmuuto yahay kan ku qabana aada xumaan u aroostid kan kaa tagana aad ka calaacashid kii ku furana aada cawada annaga indhaha naga geliyays inaad kontan siisa kun aniga kula hadlaayo kontanna ma qaadanin nin daaroodan sharci isube beledkoo degan yahay faatax fajaqo ii akhriyohaya adiga ani laakiin habar sideedoo kalaa tahayo adiga waa lagaa cuudubilaysayo cuudubi kalimaatillaahi tamaata min kulli shar maa khalaqta milyuun maxaa u geeyay mulki allay dhowaa cideedi subaxa saaka waa ay habaaroohaysaa anse waxaa korka ila gubaha taariikh xumada taallo puntland ee ummadda nebi maxamed ee xaaraanta quudata ee muuvi laga sameeyey ee oscar barkhad iyo barkhadyaalo ilkaha franfer kale ma aragt ya ilmo qurqurux badanoo ilmo bani hashim salaan la idinku tahay quruxa de teres this is gabar saddex ciyaal dhashay ee 60 sano jirto ee aanan makeup marsanayn babe xinay marsataa qurux dhaliya organiga ee ilaahay siiyey asturatay macaanto ha aytaminina bella maama milyuun sharaftaadu waxay dhimatay habeenkii dhiiqo lagu bixiyey maxamed iyo maxamuud darood ee doqon ma dhalo doqon haddii is dhalona dirac waaye fine maxaan ku diida ani ayeyda iyo awoogay waaye ya maxaan ku diida adi laakiin hawiyo asoo tuug ah oo moriyaan ah kamiyo siir iyo kamiyo guul markuu kuu diida guskiisa waa yaryahay naagtii la soo fariisataa tahay ee hal nin ee murusade cawradiisa u quuri weysay ninnimo ku xalaaleeyey islaamnimo ku xalaaleeyey isu quuri waa inuu kaa zinaysto adigiiba noo sheeg inaad zinaysatid markaati naga dhigayo mabacadka subaxa saakaa lasoo fiirina markaan hadalkan dhaho lasoo raadina adi laakiin abaayay hal mid ma ku weydiiyaa hawiyaha madow ee dameerka wata ee doqontan ilkaha aan toosinaynin ku jirto oo nacasta ah oo jingada fiiqsada nacalaa dhashay hawiyihiis futadiisa madowbaa shiirkiisa baxaya dhuusaya xaaraya ma tagaya waxaad u xasuusata maan dhahay sharaf badane oday hawiya xoogaa qabya dameero wadyaha waa madow yahay it doesn't freaking matter jareer nooma daynin minoo boosbaasiya jileec nooma dayn abgaal beriga ma daynin oo xaaxaayad ku waalad xaajura aniga hadda beriga dhah maandhay qurux iguma gaartid caqli iguma gaartid cilmi iguma gaartid nasabiyad iguma gaartid xasabiyad iguma gaartid mugad dhilaysayse bugaag ahaay mugad dhilaysayse bugaag ahaay mugad dhilaysayse bugaag ahaay mugad dhalaay bugaag ahaay maandhay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay maxay soola boorta iyo abukara cawaale ani waxaan aaminsana inaan ayaga ka ragsanahay adi waxaad taagantaha hawiyo cambuulo cuna waxaan taaganaha cambuulada vitamin d ku jirto qasalbukadan waxay leedahay vitamin a indhaha u fiicanta
abaayey gabar tuulaad tahay oo markii la rabo majan qaada loo dhigaaye ya ee weliba timaheeda dhabarka intay geysay naasaheeda qaawisa ku faanaysa meesha intay noo soo fariisata noo sheegto naagaha hawiye inay dhar ay bilal qaysteen loo xeri jiray xataa macadaalika taada waa ku yeelay abaayey hawiye intaad ku aragta habeenba qol aad ku xirantaha magaceediiyo qol aad ku xirantaha qol aad ku xirantaha caay ummadda nebi maxamed ah caynay sida rasaqa ilaahay kaa geliy aniga waxaan taaganaha isheer garayninaha i dhegaysaninaha i taabanina ha i ammaanina ha i duceynina ha i habaarina iida way am good abaayeyhoo idaa ducaa iga dhinteen kuwaan dhalan cad cadkii aan ku dhahay for the first time I'm becoming abaayeyo unlike you ma aragta qumayo qumayadiiyay oscar waxaa lagu qaatay oday habargidir ma aha oday ma jeerteen oo jidka isbaaro biyo dhanaan cunta ka raadiye ee other forol risaqa geeyee 2 million hadday gaf soo siiyeen hadday 20 ka dileen hadday naagaha gaalada kufsadeen muvia laga sameeye piracy la dhaho oscar lagu qaata macaanto waa ogolaha annaga inaan wacelannahay oon tuugannahay everything nahay ma tuugsana laakiin dameerkaan wadna digirtaan beerana maxogaan tabcana saliid macsaradan shiidana qaraadkeenana saliida ka da-ay and I'm proud inaan dadkaas ka imaaday adila kuwaa tuugsataa gasacaagana xabad gooy maaya tara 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 wash cadee boolo siilkiina iyo shuunkiinaad muddo inuu dab qabsaday maan dhahay dariiqyada ilaahay ka celiya whatsappka nooga daaye oo tumblarka nooga daaye twitterka nooga daaye facebooka uhinta ka daaye hawiye habarba adayoo hoogto ugu foolxun aniga waaye lakabyo dhalad iyo af qurxano saddex cadcadeeciyo ragga jananadii korneelada lahaa naagta oo ilmo dhasha aniga waaye aabahayna xornimada ku wada taagantihiin dar iyo daaro jareer iyo jilaacsa u wada dhantihiin ninka biladda dahabka ku qaata ee hal kaara inya la taga lix kasoo celiya amxaarka gabartiisa ahay haddaa taas igu xishmaynayn afkaaga hawiye ka daa ha dhalin dhaliba may sida hawiye waqtiga wax dhashid kuma jirtid dheertaada iyo afkaaga isku duw afka hoose afka kore xero kaba yaraadan gaarin hodan cabdiraxmaan aadan gaarin ilaahay iima samadarnaada ini naag farxiya fiskaadan gaarin ini naage hawiye heesta ee adiga say kula tahay xayaatada inay ka dhacda kula tahay weli naag hawiye inta soo fariisatay waa lay wasayee iyo maxaa la ii wasi waaye midna afkooda lagama hayo in loo ooyo la tuugo dheeman idinkoo arkaysaan la siiyo ma ogii ya waxa ayaan dara ah inaydan adaab nagu gaarin diin nagu gaarin dulqaad nagu gaarin dadnimo nagu gaarin xasabiyad nagu gaarin nasabnimo nagu gaarin horteenna aa 200 sano jirteen welina aa idinka isdhacdaan isbaaro dhigataan inay hebel shuraanshuur laga dhigo kan kale la yiraaho langaab weeye yiraaho inii sheeg ninkii isaga ahaa carab saalax la yiraaho yeman weeye waxaan ku dhahay warsangeliga la yiraaho dadka ugu caqli badan ugu cilmi badan nimankaa warsangeli waa naagahooda iyo nimankooda kulli jaamiciyan yihiin aan yad ilmo maxamuudo heybta sarreysa wada boqortooyada oo laga soo boqor qaato laga soo faataxa akristo because cudurdaatihiin ya ninkiina iyo naagtiina afkiina kama ammaan helno tuuganimada dhinaciina taallaa oscarkana dhinaciinayo yaalla haddana afka markaad kala qaadaan waxaa dadka ku caysan waxaad idinka dhacdeen guri aydaan lahayn deegaan aydaan lahayn xukuumad aydaan lahayn waa inta la dhacay la sheegtay la xoogay gabdhihii iyo wiilashii odayaashii aan nolol lagu aasay cawada waxaan taagannahay ilmo adeeryaalo waa idinka xishoona soomaalinimada naga go-an calanka ya markaasaa ninkiina iyo naagtiina hadduu cimro tegay iyo hadduu xaj tegay iyo hadduu jidka taagnaa iyo hadduu boxer ahaa banaanka oo facebooka waxaa lasoo fariisateen hawiye inuu liito dad liito see u sheegtaan waagii baryo qoraxda dhacda aniga naag iga sarreysee maama milyuun ah xasuusan ma adduunka farxiye waxaan u jeclahaa cabsiya fadxiye cabsiya waxa ku jeclaha waa naag mutacalimada waa naag 2 gabdhood dhashay waa naag nolosheeda privacygeeda iyo idadnimadeeda iyo quruxdeeda ay meel gaara u tahay adamkeer qabiilkay u dhalata aniga qofka iga fiican waa qiraaya maama milyuun aniga maxoog leeyah aba xaajirana waa dhahaho dialectayga mogahe aabaaye adi kastuumadaada iyo geedka madaxa lagu xirahaya ma isla dhaqaysido
gabadha ilbaxda ah ee xishoota hadaa xishootid masiilkaaga iga shakayn lahayd aniga horta alif wax male iyo wuxuu leeyahay saaka adan kaa haya habriina laakiin qamrada cabe ee wada dhilaysta ee wada qamaareeya ee wada qasiisaysta maxaa laydinkaga war koraa laydin la hadlay war waa laydinka aamusay sideed habeen oo dhalata oo dhammaataan waxaan lahaa caawa isceshanayaan beriya isceshanayaan waa naag waa nin waa cunug yar waa agoon waa habraw waa rrraraf daahir daanyeerow daahir dhillow daahir disow daahir daadow sunti idin dili lahayd waay daahir sacad siciid jalaf iyo qalaf ya waa laba ninoo wada deegaan wada dhashee naagaha iska gursada siday dhulbahanta iyo isku gursadaan maxaa ku idhahdaaye isaaqa waraba habar hebelaayo marka maama milyuun lifead soo galaysaa nonsensicalad ku hadlaysaa waxaad sheeganaysaa sharaf iyo in adiga booyeyso lagu ahaa adaa lagugu wasi jira majinjaada waqooyi laga keena adaa waxaa ku dhalatay tuulalaan adaa maalin kasta meeshaan noo sheega inaad ina hebel hebel tahay laakiin annaga ma aragno mana taaban karno ani waxaan ogahay adiga inay maxkamad walaalahaaga kula dhasheen ku geeyaan ani waxaan ogahay aabbaha inuu haar attack u dhacayo adiga xerta atiri gabadhii garcadda ahayd ee adiga nairobi lagaaga dhalay oo uu kuu keeno oo asaga saa darteed asaga uu kaasoo horreeyey aabbahaaga ku keena inaad tiri gabadheyda iga fuula habaara ku haya aabbaa aabbaaya habaara ku haya maxogeen iyo abaaye mad madooba allah ku yaqaan maan dhay faraha ka qaad gabartaan habar lixdan jir ah waaye ya suuradeedana saase oo egta macaanto iskuma kiisan qurxihay aniga heehaadi ka taha kwesta kuwaa dhaliyo waa macaanto ilkahana la toosihaynin biraana u geyhaynin indha yaraana u geyhaynin aabihii wasadaarood tuugo muvi looga qaatay oscar lagu qaatay mooryaanimadiisa ee subaxa saaka ku jira international ya al-shabaab laga ilaaliha eebaaga wallahi bila inaan adig kuusa labisahayn oo labistig adiga isaga kaa khasaarihayn alleleh nin hawiya haddaan shukaasaha waa soo marsaha laakiin igaar waxaan ku dhahay oo isagaba virusiga jooga heehaaday ka taha gabacdio anya haddana iga hormara inyo ixadi oo i dhacyo oo i kufsayo dabaqayad iga soo tuuro oo maxaan asaga inaagihiisi oo wada waasheeno hoostii afka koreba ka waasheen imaa waxay la taagan yihiin inaa u kargacal inaa u kargacal yaa naga aamus inaa u kargacal afkay kaaga keenaya caano yad hadday timaadana waa kuu sheega aniga bahasha way kala go-an tahay naag qusasha ma ihi ani aba iska fiiri lixdan sanaan jiraa balaq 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 ma jirto kwesta kuwa halkaas markay kugu dhufataan ku dhaa istaaga ka dhaceysaa cunahaana ku qabana sida ruweyda diihirmi naag bootaysa ma ihi nin io naagan ku dhahay waa la iiga seexana in the meantime aniga istar garay iga maqlima heehaada ka tahan ku dhah laakahayo isoo qaadanin subxaanallah buskud iyo dafin maxaan ku dhahay xalwaya i qaadanin xariirso iyo maama milyuun afkaaga naga celi maandhay maxoogeen iyo qaraadkeena saliid kale iyo nimankeena madmadow annagaa sidooda ku rabno oo hawiyaha warka badan leh annagaa dhaqdhaqahayn oo saabuun lif boy iyo waxaa ku dhaqayna tii bulug ahayd oo jiiniska lagu dhaqi jiray ishaararka oo kolarka ya macanto fiira nadiif leeye qurux leeye nasabayada ugu sarreysa ina ismaaciile fatax fajqa isku marno hawiye abaaye tuuganimadiisa nooda daahir caliso ha dhalina dhaliba may sida keher keher abtigay keher habrihiina wada waashee sideed beri adii aamusnaa ee iskala celin waay ya heykaleydii dambe ceec soo tiraha geedka baase igama gadna ceecan kugu soo dhaha aan isla dubnahay awada waxaan ku cashayn lahaa aniga waxay waa ii diyaarsan yihiin almost ma qosla aniga waxaan nabcanaha una nyorante una putanella una merda una shema una stronza waxaba yahay naagaan ahayn society-ga ay la degantahay amongst they live in the society they live in it ayna waxba kusoo kordhinin caawana caay iga badan taasa aniga korka ila xanuuna waxaa korka ila xanuunaa habar tuuga eh oo puntland ka timid oo badda dhanaanka risq inyo ka raadsatee farole lacagti feyga intuu samaystay adduunka fariin loosoo farol yiri joji lacagta feyga aad dadku dhex diraysid xalaasha dadkaana inta meel soo fariista dhahayaan isoo qakufacayaan nahabnimo iyo tuuganimo aryaada aryaada qaraadkeena oo saliidla iyo dameerkeena iyo waxaan ku dhahay iyo madownimadeena iyo futadeena madow anakaa ku qanacsan maba rabna inay futadeenana caddaato idinkana oo carafta aatiin aan wax idinku darsano aryaada albaabadiina waa xirteen annaga keena dulqaadu idinkula furan yahay hala idin dega dib u dega
daahir calaso iyo waa dhamaatay oo inta orgiga ka weyna mahabar gidirad ka urihaysin abti ciidiid ma ka urihaysin igaarka sacad siciid waay aan gaag weeye imisaa qabtiinoo lo boris biimaa xasanya oo gac loo ku jeclayaa nothing personal naagta iska celinaa iska waabinaya ogta uu duqbilo inaan ku jeclo daqoonan dabka kicin naag siilkeeda baraha yaal subaxa saaka subscribe ku qaadahays aa waxay wax ka sheegay muxog la beeray maandhe maxaa rabta inaan tuugsanno ma jarteena eebo ma jarteena mise carabta inaan dabad u taagana rabta iyo dekadaha iyo aan ka gadan waataa fajaqa isku marna maama milyuun lixdan jira taa ana lixdan jira ah almost igama yarid kastuumadaada iyo waxaa isku dhaqoohaysaa kan madaxa lagu xiro two category wa one up one down meeshaas dheecaana ka socda aad madaxa ku dhaqaysaa aa weliba annagoo kuu jeedno a kastuumadaada hanfuujihe maxaa tiri waa shiixaya shiixa define in reer puntland shiixa xooya aryaada iisoo qora shiix saa loo qoraa puntland mugaa degantaa aryaada xishoodka saa loo qoraa adoogee abuu karo ah waa shiixa kuta adiba haddaa shiixaysid anigana waa qaadanaa hadda bisinka iyo sinki alkaafka maa naagta waa kasoo darta ilaahay diin bismi illaahi raxmaan raxiim naa maxogay baartaan bismi illahi raxmaan raxiim allahuma sali sal cala raxiim adduunyada ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor nimaan yaabina wuxuu yidhi yaabana qof qafici ma karo qaadirka abuure qabrigayga waa qodan yahay aryaada habrahan daarood yaa iga dhacsada aryaa waa ku jeclaa xaawi xuseene aryaa odayaashan daaroodoo nasabka ah oo ilmo boqor ah aryaada raalli ahaada daarood iskuma jire yaa habrahan ma jarteen oo siilka iyo nebiga ilaahay beri hore ka tago cross chris crosska xirta ciddanyaa looga dacwooda oo dheertooda bannaan ka taala iyo shuunkooda cid mooda dab inuu qabsado daday wasaq ku sheegayaan shuunka xataa iskama xiiraan mugay bannaanka issoo dhigaayaan isfarayhaanaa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 a
runta sheegaye weligay ma arkin wiil oo daarood oo dhahay naaye naciimo naaka ay badan ma lahan ciddaada u xoog badan tahay aniga magacayga ee dhigiyo hooy ninka aa aroosta fiir gabadhiyo ninka ku simiineena asagaa taraag saartay asaa kaa dhunto taleefonka kaa qaban alla hoogayo ba-aye alla cidu dhaqan xumaayey taas ninkii haya faatax fajaq mugo uu aqri lahaa bal abtiliibaano adigan waxa kaa keena habeenay qaniis ku tiri qaniis saas ku naqamay side waxaan firkaaga waaye naciimo joogar qof xun ma aha qadar allahu maa shaa facalaha amar ilaahay qabsaday naciimo iyo siilkeeda iyo faankeeda iyokanada daarooda ay dhashay siilka adaa lagu dhiiba aabbaa maamulin siilkeeda ayadaa iskale habar kasta inya dhiiqaysatay hadhow hawiyo uu soo ahadaaqe walaalayaalow masaaca noogu kiinka bunkii waxaan maannahay habeenka jimca maxaan ku dhahay inta la siila jubaha habeen jimca ma annaga waxaan ku dhahay ya arbaca kulanka ooliyo waa waa maqli jiray waxaa ka rabtin odagaa weye isaliidiisa iyo qaraadkiisa iyo shiirkiisa yaqe annagaa saas isku qaba ninan shiirayn macnaa dareemi lahaa aniga nin barfuun wata ma rabo fakari waay barfuunka dhididka runta ahaa la rabaa naagtan waxaa la rabaa ani habar jareera aan idiin sheegino marya naga daaya labalabada yaq wallaahi billahi tacbaan calaa xaalaan taaganahay biyuuta dhaladaa lahaayaa inta ase iyagan waxay sheeganahayaan waxaa tobeelada ar gabartaas ha istaagto ee dhexdeeda iyo ha kala saarto macmacootigeeda dee qurux badan qurux badan qurux badan qurux badan this is 60 years old baby kala baxsan dhexdeeda that's qurux laakiin dhex ma qabtid nasabiyad ma qabtid diin ma qabtid adaab ma lihid ee anshax ma lihid ayeeyaa tahay intaasoo bay
head counting. And yet you sit here and then you talk about محق. And then you talk about شمبر. And then you talk about أبقال هذا الكيسة. حاجة عندي حاجة أنا كنصب عنها. أوكي فارح نصبي. نورش حد كسوكر لسبرق عندي لأن ما هن. أريا إيش شبنا ما ندري. أديك أنت كوستي أنت حرام كوستي. ما هاد كم رأي ستي ما هاد كذي لا يستي. سيد إنا الكنيسة تاجن تهاي واحد جنك وقل هذا أنا كنوشكت. برجع مقو حالة تاجن تأجر محق برتا أحن. سو حينها أبايا كم توكسن أديك. أريا عند أنا قبس ذي أخي دخن كان أنا كمان نقان. يا هو وا قبر هذي تاني هذي مركها محمود سلمان لواي يا إيزي أهوي كبلا الأحمر كي لواي يا هبلو كلا هاي كبلا كلا سيل كا أرى إسكلا واحد ضل أدوع إيزي حكا قال ما ندري أرى إسكلا جات كيس كدو بس عجرا إسكو غبص إني أوده حيتا كوادي بده كل شيء أنا أديك كلاك دي قيس ما هيس أديك دي قيس إيزي ده هبرت هايو وعن كده هاي كفانس الدكان يدكان إنا لا ده هاي هنتي لا ده هاي مقع لا ده هاي مصير لا ده حاس لا شيء تين هرت ضط في أنا بدينا حاس لنا هادسين كل سنة درمي أو حاس ضارض عدنا دان وأمان واسدي محمد عبد الله يقتك يقتك صدق ورتا يجي لنا حبض إيمي لنا ورا أديك أنا مستر بريزيدنت أورال إكس بريزيدنت أورال لا هذا أنا وها أوريا دمارك وادبة شقدي وادبة شرفت وادبة maxaan ku dhahaa dadka ayaga indhaha ii kaga galayaan ku dha ii ko nooshka iska soo xiiray mihiyay waxaan ku dhahaa gascoodi kala wareen yahay asaa la faana aan ku iri asaa waxaan ku dhahaa cunuga hado qamr iyo xashiish cabana waxa la leeyahay daahira u dhiibay stress sabax ku dhacay soomaali umba stress gaad waxaan ku dhahaa isha xamaran joogn xabada korkeena ka dhaceysa waa lugeyahay anoo lay qalay aan kacay oo ku faayay saddex bilood isku xirt raashin loo banaanka loo bixi karin salaadana wiilka walaalkay oo masaajid ku soo tukanay iimaanka sida la isku dheeriyay awada dibadda joogana shilin ma haysta yaani dibaato ma qabaan oo caafimaad darro ma haysta edab darri ay nimay dad lacay hayaan sababtoo ah waa madownahay milyoona dad madow ku caahays ana ayada ka cado carab awada uga dhaw hadoo midab wax tarayn sheega ansa waxaan taaganahay qaraadkayga basaliid ahmed madoobaan ahay adam isku qanacsanaan kartaa adiga iyo futadaada waxaan ku dhashay 15 ka soo martay shishadiid wacays leh idaayna yaana ga dhahay yaqay wallahi billahi talaa qaati billahi ka taagna minay fiyooda waa qayle minay shiiqata waa qayle yahoodana haye lama qofa laga dilaa yahood waa lama kunaan duugayna xalaa calaygan leen muga dulqaadkeenni wuxuu noqoyo doqonimo midabkeenni wuxuu noqoyo wax la isku sooco aniga naags waxaan ahay abgaal ismaane lahjadeeda waxay noqoto wax lagu kaftamo ayada xal lagu qaadaha inay saliidaysatay dhilaysatay garacisay waxaan ku iraahdaa ii sheeg adoogad ay tiraha ilmuhu iga kursaday gabadha markaa waa laandheere dhashay ilmo maxamuud iyo ilmo maxamed iyo ilmo kabla laxdaarood iyo jabarta ismaaciilo af muslimi af gaalaha laydinkugu yimaado waxa idinka go'an noo sheega anaga lakum diinakum walii diini wallahi billahi saan wax aan yeeli karo oo aan maqli karo inay gabadhiinni markay dhiiqaysanaysana ay laandheere tahay anagina saliidani iyo muxogeeni ee ay noqoto waxaas aniga waxaan dhagaysan kara ma aha waxay naftaydu qaadaysa ma aha waxaan naftaydu u ogolahay ma aha inay milyoon meel ii soo fariisato iyadoo oscar ku qaadatay naag puntlander iyadoo ah oo nimankii silenciga lagu qabtay ee la dilay ee kow laga siiyey ee 2 million iyo 3 million jidadka gaalada soo xirxirahaya dadka kursahaya inay ayaga sheegtaan dad inay moriyaan dhahaan ee baago ilaahay xaqiisay ku dhacday hadhe karaa hebr gabadha islaamad erada ka jeedi kariin waxaan cunaa ay waxaan la qaad maqlaysaa habar kasta meeshaan ay fadhida hal kafana ayaa ma hadsantay inta sambuusiga iyo waxaan light ka ahan ku cashahaad ila dubteen bas aniga waxaan gabadhaan dirac ugu soo gashay kaliya inaan tusiyo snelletsa ina ah midabkane dawlo ma bahno dhalyo weeye waa marinay abti
ganacsiga xasan samta waxa dhan ku sheega ee maamuliyuna kaftanka mulkiyo numariyo xidnayn ma weeliyaayo laakiin saay ma qantahay umu khayre aniga ayada waxaan dhaamin inta iska deeyso niicda iyo nacda walaal inta iska deeyso naftaada iyo malaa'igada garbahaaga saaran waxaad weydiisaa naag khayrkeen u jawaabaya adiga sheekadan kuma taalo ayay macaan please handbrake jiido cudub leeso shaydaanka iska naar ani maqriba ii soo dhow ilaahay xaggiisaan kaa jira aabbahe abrahaan daarooda siilkooda suuqa la wareejahay aabbahe hoos ula hadal umu khayre adii qeyr isma arkin qof aadan ka seeninad niic kusoo dhehe aad af garaha dheer ay soo suray laakiin let me go back to the heeska abtigee xasan samtar cimrigiisa allah dheeray xulee mulkii uchis aniga dee abtigee anuu ii heesayaa dee waa nin ceera naagtaa naag ayaan la ceera dhashay mulkiyoona maryow xidnayin ma weeliyaayo laakiinse ay maqan tahay intaasoo marxaladood darararara anigoo kasoo maray barararara ma huraan dalkaygiyo tarararara ma higaanka caashaqa ayaan maanta ka horow is golfa ayay ku sacaa igu hale ayay macaan shukri madoobe salaan gobeed war waa idin taaganahay deriga daarood abraham xoga wax ka sheegaya aniga waan tabcada oo ma tuugsado tolkayguna waa waxaan ku dhaci dacweyska calyaale maxogaan tabcada waan baan tabcadaa dameerkaan rartaa waxaa caay maahane dad shaqaysta oo daacadaan nahay daarood ismaaciilow laankaaga ha kuu dheeraado laangaabka madmadoobaan nahay oo muqdisho ay iska leeyihiin haddaadan sharaf ku joogaynin dhabarka itaabsii dhabarka dhabarka salaan allah kugu taalo hoyo nimaan shaqaysan shaha waa ka xaaraan xamar dekadaa taalo waa inaad xamaaliso biladaa ku taalo waa inaad shaqaysato waxaan ku dhahay waxaa laisugu imaanaya hadal yar iyo howl badan dir iyo daarood iyo isaaqay xamar waa la wada leeyahay mugaa tiraha taxibayer haddaadan noqohiin ya warshad dambe ugaanda ka dhistid heli maysid heehaadi kataa nin walbo member baarlamenta ee heblow matalayana gobolkiisa oo albaabada nimanka hawiye ka xirtay waa inuu taga hadduu digil iyo miraf yahay baarlamaankoodu tagayaan hadduu bundaraan dar yahay dani waa u diyaa